gudahaanba waxaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka awdalka ay urtay roobashii guga waxana roobashaasi ay saameyn ku yeesheen qoysas badan oo u badan danyaro waxana ay ku nool yihiin xaafadda Sheekh Usmaan gaar ahaan dhinaca galbeed ee seeraha magaalada Boorama gaar ahaan xaafadda Xaasleyda qoysaskani u badan danyarta ayaa waxa wajahaya marxaladaha kadib qulqulootooyinkii ka dhashay roobashii shalayganinkii dambe ka dhacay magaalada Boorama dadkan shalay xalay ilaa iyo maanta wax nasiima iyo hurdama maysan helin waxana hoogii ay ku noolaayeen ka barakiciyo ugu soo galay fatahaadda biyaha roobka guryaha qaarkood ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay duman haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo jahayn biyaha xawliga ku socda telefishinka caalamiga Star TV oo ku urgalaya xaaladda qoysaskan uu saameynta uu ku yeeshay roobashii ka da'ay magaalada Boorama ayaa waxay nooga xog waramayaan dhibaatada ka soo gaadhay qulqulka biyaha ka dhashay roobka ee ka soo rogmada togagga magaalada waxaana weeyaan guryahan hor joogno ilaa qaarad way dhamaysay roobkaasi wuxuu siduu u galay waa la wada arkayaa ummaduna arkaysaa adiguna wada arkaysaa waxa weeyaan guddoomiyaha magaalada waxaan u sheegaynaa amaase maayirka magaalada waxaan u sheegaynaa inay dhibtani ka soo bilaabatay 2010-kii ay ka soo bilaabatay ilaa intaana maalin walba uu nagu da'ayo uu maalin walba daadka ayna qaadayo maalinaanan lahayn waxaan sheegayaa una aad iyo aad ugu celcelinayaa dadka ciddii u duqaya amaase u maamula inay ogaataan ummadooda waxa leeyahay xaafadda la yiraahdo Sheekh Usmaan ama Xaasleyda loo yaqaanay sidaasay u dhiban tahay aad arkaysaan indhihii nooshana aad arkaysaan taa ugu sii darantay waad arkaysaan guryihiina way jabeen ummaduna aqalada yaree booladay gelayeen way jabtay guryihii dhagaxina u dilaaceen wax dambe oo iskugu kaaya hadhayna ma jiro may xaafadda Xaasleyda ee xagga seeraha u xigta waa adiga halka ee dulmiga halka yaal awlaadi nooma nool aqalo nooma nool waxba nooma nool 10 sano dawladda ay waan isugaynaa waxa la yaala waxaad noo taraysaa lacadan timiday ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Ilaahay keenay ee ku mahadnaqayna adina waxa weey dhib badan bay nooleedahay oo noo yeelatay adiga nahay dadka maartay Xaasleyda hadaanahay marka waxaan leenahay dadka maartay ama de wax garadka ama oqoonta leh ama maartay culimaa ama maartay de caamaba insha Allah waxaan ku codsanaynaa biyaha maartay inay maartay naga hagaajaan haday maayir tahay iyo haday ilaa maartay de dawladba tahayba intaba iyo adey gudoomiye taba inta waxaan ku codsanaynaa de biyahaasi inay maartay naga qabtaan oo ilaa subxaana wa ilaa inna la kaashadaan kullu dawladda Soomaaliland oo dhan waxaan ka codsanaynaa si nad galiyana xariis la waxaan uga codsanaynaa 20 sano dadka ayna haystaa boolashii waa kuwaas oo ay naga dumeen ubadka ay reeb baanan gacanta ku haystaan haystaa gurigii ay galayay waa ka dadka hor socdo waad arkaysiin waxaan si naxariis loo nabadgelay idinka codsanayna dawladda iyada iyo caalamka iyagaan hoos joognaa hala noo soo gurmado hala noo soo gurmado dadka hala nooga taliyo amba meel hala nasiiyo de la wadanka dadkii wadanka u dhashaanahay meel hala nasiiyo amba meel hala nageeyo amba dadka hala naga hagaajiyo qasaaraha iyo dhibaatooyinka ay sababaan fatahaadaha biyaha roobka ayaa sanad kastaba waxay noqdaan kuwa soo noqda mana jirto qorshe iyo nidaam loogu hortagi karo ay sameysay maamulka dawladda hoose magaalada Boorama wa Imran Xuseen Aadan wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV Boorama.